waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Haweenkan quruxda badan ee meesha isugu yimid, waxaan ilaahay uga mahadcelinayaa anagoo nabada inaan isku nimaadnay. Insha allahu tacaala kulamadeena dambena waa isku imaan doonaa anagoo nabada, anagoo nabadana inaan guryeenu ku noqono ilaahay subxaana watacaala ka baryaya. Intaas markaan uga gudbo, waxaan meeshaan isugu nimid oo maanta aan rabnaa inaan uga wada hadalno qoondada haweenka 130. Alxamdulillaah, intii aan filaynay waa ku dhowaanay oo kuraasta hore u baxday waa ka helnay. Taasna waxaan uga mahadcelinaynaa ilaahay subxaana watacaala. Marka xigana madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, waxaan sidoo kale rajeynaynaa insha allahu tacaala, maadaama ay doorashadii gabagaba tahay, 20 kursi ee haray inaan ka heli doono sidii hore ii si ka fiican 6 kursi. Insha allah taas waa taas. Waxaan sidoo kale rabaa kulankan sida boorkaba uga jeedaan waxaa waaye, waxaan isugu nimid inaan isku dhiirigelino rabitaanka haweenka iyo horumarkooda dhanka siyaasadda. Wixii ilaahay suurtageliya keliya unbaa suurtagala, keliya annaga waxaana laga rabaa oo nala fara dadaal. Haddii aan dadaalnana ilaahayna uu nala garab galo oo uu noo aqbalo, way hagaagaysaa sidaan rabno. Marka insha allahu tacaala ururada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay dhiirigeliyaan haweenka hanka kale dhanka siyaasadda. Sidoo kale odayaal dhaqameedyada ayagana waxaan ka codsanaynaa gabar walbo u taagan dhanka siyaasadda inay ayagana garab siiyaan oo ay garab istaagaan. Annagana ka wasaarad ahaan ololaheena waa wadaynaa insha allahu tacaala, horena waa u aragteen, haddana waxaan rajeynaynaa oo aan idinka ballanqaadaynaa inaan sii laba jibaarno oo hay-adahana aan ka codsanno wixii ay idinkala qaban karaan. Haddii aan dhanka usoo noqdo gabdhaha hanka siyaasadda kale, ayagana waxaa looga baahan yahay keliya inaysan waxooda noqonin wax ay rajo yacni ama riyo keliya ku kooban ee ay ka dhabeeyaan hankooda oo ay ku dadaalaan oo ay u dhabar adeegaan. Waa run sanadkan odayaasha 80% ma ogolo inay gabdhaha siyaasadda soo galaan, inkastoo wixii hore hadda aan kasoo gudubnay wacyigelin dheer kadib. Waa la dhibaateeyaa gabar walba markay kursi u soo istaagto, waa la xusuleeyaa. Gabdho badanaa jiro oo inta u soo istaageen u soo rafaaday, waqti badan ku bixiyay, haddana dadaalkooda aanan ku eedeynaynin. Wixii oo aan u qorneyn oo Ilaahay uusa u qadarin, iyo in odayaal dhaqameedyadii iyo dadka ay kasoo jeeda iyo raggeedii ay u diideen. Marka insha allahu tacaala, haddii Ilaahay idma madaxweynahan uu noo ballanqaaday inuu haweenka in badan garab istaagi doono, horena wuu u garab istaagay. Annagana ka wasaarad ahaan sidaan hore idinkugu sheegay, waa idin garab taagannahay. Hankiina ka dhabeeya dhabar adeega waa laidin dhibaa, waa aaminsannahay. Ani hataa aan isku dar waa nala dhibaa. Marka sidaas darteed waxaan uga gudbi karnaa adeeg iyo inaan wax walba u dulqaadano. Haddii aan sanadkan aan guuldaraysano sanadka dambe inaan issoo adkeyno, inaan wax badan yacni aan ka faa'iidaysano. Guuldarada maanta na qabsatay inay noo noqoto cashar, berrina aan noqono kuwa cashirka maanta ka faa'iida. Haddii Ilaahay idmo soo dhawaada, barnaamijkan wuu noo furan yahay, waxaa taabagelinaysay UNDP. Insha allahu tacaala waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.